madaxweynayaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka saaxiibada ah, dhammaan golayaasha martida marti sharafta, magac kastoo lagu joogo mar labaad iyo mar walba, waa idiin mahadcelinayaa sida looga soo qayb galay shirkan furitaankiisa uu muhiimka u ahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan inta aqbashay, inta gacan ka geysatay, inta u diyaar ah inuu guulaysto. Waa la soo wada shaqeeyey, inta hadda aan ku leenahay ayaana talada ururi doonaa qaybaha kale oo u muhiimka u maqanna. Waxaan ku kalsoonahay inay waqtigooda kaalintoodii ka qaadan doonaan, shirkuna uu guul ku dhammaan doono insha Allah. Waa u mahadcelinaynaa dhammaan dacyada oo dhan, ummadda Soomaaliyeed taageeradii iyo isgarabtaagii guud ahaan ay shirkan iyo kulankan wadatashiga ah gacan nagu siiyeen meel kasta ay joogaan. Waa ugu mahadcelinaynaa, waxaana ugu baaqaynaa inay sidaas si mid ah oo khayr loo rajaynayo iyo midnimo ay u garab taagnaadaan haddii Allah awood ila ogolaado. Sidoo kale waxaan mahadcelinaynaa beesha caalamka taageeradii ay Soomaali la garab taagnaayeen. Waxaan haddana ugu baaqaynaa, kana codsanaynaa inay taageeraan waqtiga lagu jiro oo waqti runtii taageero badan loo baahan yahay ah isgarab taagaan. Waan rajaynaynaa iyadoo weliba aan isleenahay taageeradaasina waxay la socotaa waqtiga iyo sida uu yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhinacyada oo dhan baan u mahadcelinaynaa kasoo qayb galay shirka. Waa noo furan yahay fayskan koobaada furitaankana, intaas ayuu nagu og yahay waxaa socod doona shaqooyin goorigooniya iyo guddiyo iyo farsamooyin, wuxuuna weji labaad yeelan doonaa waqtiga soo socda insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.